barasaabka gobolka Gabeelle iyo maayirka magaalada Gabeelle ayaa kormeer indhe-indheen ah ku tigay dhismaha wadada isku xireysa labada degmo ee Arabsiyo iyo Alabeley oo muddo 2 sano ah dhismaheedu taagnaa isla markaasina waqti haadirkan si toos ah looga bilaabay dhismahan iyo wadadani kormeerkani oo ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka maayirka xigeenka magaalada Gabeelle isla markaasina ah xubno laga soo doortay degmadan Alabeley ayaa waxa ugu horeyn halkaas ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabeelle waxayna balan qaadeen dhismaha 1 kilometir in ay bixin doonaan iyaga oo xusay in horena ugu darsadeen wadadan 1 kilometir haddana ay ku darsan doonaan 1 kilometir ee kale aad iyo aad u weyn ayaanu ka qabanay laba iska rogo ayaanu haysanaa iyo shewal iyo grader markaasii wadada waa la fidiyaa aratuul badan baa la sameeyay iska rogooyinku iyagoo laba kaliya waxay qaadaan maalintii 9-9 degmada waa la qaybsaday baa hawsha ku bixaysay markii hore sanadkii hore gobolka Gabeelle wuxuu ku deeqay 1 kilometir ka waanu qaadanay ku dambanay imku socdaa contribution ka imka baabuurta kharashkooda iyo wixii baxaya waxa lagu qiyaasay ilaa $500 lacagta qaybta ugu weyn gobolka bixinaya joojiyay wadada qaybtii hore abaarxii xumaa ee gobolka ka dhacay iyo biilaantii ka dhacday ayaa joojisay nasiib wanaag roobka imka day way noo bilaabantay wadooyinkii wadadii shaqada way mar labaad bay bilaabantay meel fiican baan imka maray laakiin waxaan doonaynaa kulli inaanu baaq u diro hadday qurbajoog noqoto hadday noqoto baaq mushtarka hadday noqoto xukuumadda in wadada laga qayb qaato maadaama wadadu ay tahay kulli cid walba ay marso saa hore loo sheegay wadadu muddada ay bilaabantay hakad baa ku yimi hakadkaasi wuxuu ahaa un xaaladii abaaraha ee guud ahaan dalka soo foo saartay gaar ahaan gobolkan Gabeelle dadkii baynu runtii waraabinaynayo adkaydba sidaynu biyo ugu helo marka aqliga way u nasiin waayay inaynu wado dadaalkeeda ku bixino inu biyo iyo shaqo gelino deegaanku 1 kilometir bay hore lacagtiisa u bixiyeen 1 kilometir kalena hadday runtii diyaar u yihiin oo ay bilaabantay inta wadadu socotana kolba wixii suuragal ah cidda koobaad ee runtii waxa weeye gacanteeda labaanu nahay waxaan baaq dheer halkan uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Gabeelle gudaha iyo dibadda meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha wadada contribution-keeda Alabeley Arabsiyo oo waxa weeyaan xagga Ilaahayna ajir iyo xasanad ay kaga helayaan xagga waxa weeyaan aadmigana ay sharaf iyo karaamo ay kaga helayaan imikaba way ka qayb qaataan waan ogahay laakiin waxaan leeyahay dadaalkiina si laban laaba kusoo wada duubor ismahani wadadan ayaa noqonaya mid wax weyn ka tari doona isu socodka degmooyinka Arabsiyo iyo Alabeley.